muddo <middalli> lix iyo toban sanaa ayaa ka soo wareegtay markii labadii kun iyo siddeedii madaxweynihii hore ee somalilan mudane daahir riyaale kaahin uu gebile u magacaabay gobolnimada iyadoo madaxweyne daahir riyaale xilligaasi uu magacaabay lix gobol oouu ka mid yahay gobolka gabiley iyo saddex iyo toban degmo gobolka gebilay waxa uu ka mid yahay gobollada ugu baabuleyshanka badan le somalilan iyadoo taasina ay sababtay inuu noqdo gobolka guusha ee ay ku tartamaan xisbiyada qaranku xilliga doorashada isla markaasina ay xisbiyada siyaasadda somaalilan ay xilliga doorashada sallaanka siyaasadda ku fuulaan gobolnimada gebiley haddaba iyadoo dalku xilligani uu jahaystay in sannadkani labada kunafariyo labaatanka uu galo doorasho madaxweyne ayaa waxaannu warbixintani ku eegi doonnaa qoraallo ay soo saareen guddiga ansixinta gobolnimada gebiley oo sannadkii labadii kun iyo koob iyo labaatankii bishii koob iyo tobnaad saddexiyo tobankeegii laga aasaasay gobolka gabiley iyadoo guddigaasina ay ka kooban yihiin dhammaan bulshoweynta degta gobolka gebiley cid kastaba haddaba guddiga ansixinta gobolnimada gebiley ayaa bishii labaad kobyo labaatankeegii sannadkan labdaurwarbixin ay ka soo saareen waxqabadkii intii ay joogeen u qabsoomay iyo sidoo kale aasaaska guddiga iyo wargelin iyo baaq ay u dirayaan guud ahaan shacabka gobolka gebiley ansixinta gobolnimada gebiley ayaa u dhignay sidani waxaana ugu horrayn lagu yidhi ujeeddada loo aasaasay guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada gebiley waa ka midhodhalinta hibilooyinka shacabka reer gebiley iyo sidii gobolnimada gebiley loo dhammaystiri lahaa arrinkaasi oo shacabka reer gebilay raadinayeen muddo ku siman afar sano dhammaystirka gobolnimada gebiley halbeeggeedu waxa uu taagan yahay ansixinta sharciyeed si loo gaadho helitaanka xuquuqaha kaga maqan gobolnimada kala dhantaalan gobolku waxa uu ku magacaaban yahay digreeta madaxweyne oo hore madaxweynihii hore ee daahir riyaale kaahin uu ku magacaabay sannadkii labadii kun yosideediiwaafaqsannashuruucda dalka jamhuuriyadda somalilan sida xeer namber saddexiyo labaatan labada kun sagaal iyo toban iyo dastuurka jamhuuriyadda somalilan qodobkiisa boqol iyo sagaal sida ku cad xeer nambar saddex iyo labaatan labada kun sagaal iyo toban qodobkiisa sideedaad iyo qodobka toddobaad farqaddiisa koow laba saddex afar waxau waajibka koowaad saaran yahay qiimaynteeda iyo gudbinteeda wasaaradda arrimaha gudaha golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan si ay u ansixiyaan intaa kadib madaxweynaha somalilan ayaa leh gudbinta golayaasha baarlamaanka si waajibaadkoog ay uga gutaan gobolka gabiiley waxa uu buuxiyey si dhammaystiran dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee ku xusan qodobka heernambar qodobadiisa laba toddobaad ilaa sideedaad dhammaan xarfahooda kuwaasi oo tilmaamaya shuruudaha lagu magacaabi karo gobol sidaa awgeed guddigu waxa ay muddadaasi ay dhisnayd ku hawlanayd ka midha dhalinta himilooyinka dhammaystirka ansixinta sharciyeed ee gobolnimada gebiley guddigu waxa ay la kulmeen madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi bbisha waxaanay la yeelatay wadahadal dheer kaasi oo ku saabsan meelmarinta himilooyinka shacbiga reer gebilay oo ah dhammaystirka ansixinta sharciyeed ee ka dhiman gobolnimada gebilay waxa ay guddigu u gudbisay codsi qoraal ah oo ku lifaaqan warbixin ay ku saxeexan yihiin dhammaan xubnaha guddiga sidoo kale guddigu siddeeddii bishii koob iyo tobnaad ee labada kun labayo labaatanka waxa ay la kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed una gudbiyeen qoraal dhammaystiran iyo meelmarinta sidii uu uga waajib gudan lahaa qoraalkaasi oo isna ku lifaaqan warbixintan intaasi kadib waxaa xusin mudan waxaan ka dharagsan nahay dhacdooyinka dalka ka dhacay labada kunsaddeylaaatan dagaaladii gobolka sool khilaafyada siyaasadeed ee doorashooyinka iyo arrimaha buurta gacanlibaax kuwaasi oo dhammaantood dalka gilgilay waxaa hakad naga galay hawshaasi oo aannu wadnay labadii kun afar iyo labaatanka bishii labaad labaatankeegii ayaan anba qaadnay howlihii looga igmaday dhamagalna aannu ku samaynay howlihii u socday guddiga iyadoo oo kulanan la qaadannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaalilan mudane maxamed kaahin axmed kaasi oan ka wada hadalnay sidii gobolka gebiiley uu ga gudan lahaa waajibaadkiisa codsiga reer gebilay ay doonayaan ee ah in loo ansixiyo gobolnimada gebiley wasiirku waxa uu ballan qaaday inuu muddo gaaban ku fulin doono wixii waajib ka saaran una raaci doono shuruudaha dalka shuruudaha dalka guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada gebiley waxay ugu baaqaysaa kana codsanaysaa xukuumadda madaxweynaha somalilan لبدا قولة <applause> اي وكيلة دا يو قورتي دا او شاها ميل مارين تا انسحين <applause> تا قبل نميدا قبلي وحال لقاري وقتيقي لقارو سن لها حق <applause> اهان شاها انسحين تا قبل نميدا قبلي سوى وافقسن عدالة دا حير كا وحوضا لان شاها يو حق صور كا لا يدين اقمضي يدين كا او عسكنا يو تستور كا دل كا يو حير نمبر سدح يلا باتان لبدا كنساقاري يتومن تلمامي هيسا اه ان قبل نمو لما قعابي كرو guddiga dabagalka ansixinta gobolnimada gebiley ayaa shacabka gobolka gebiilay ku wargeliyey isla markaasina u diray farriin muhiima taasi oo dadweynaha gobolku ay ku sheegeen warqaddani inay ku baraarugsanaadaan farriintani oo ah mid toosa oo ku socota guud ahaan shacabka ayaa u dhignay sidan waxa ilaahay mahaddii ah oo aan ka wada war qabnaa gobolka gebiley inuu noqon karo gobollada ugu horu marsan uguna sarreeyo somalilan gobolka oo afar tiir ku sifoobay hodanna ku ah in ay garwaaqsadaan ficilkeedana no ay yeeshaan dadka gobolku kuwaasi oo horseed u ah horumarka gobolkooga xagga dhaqaalaha bulsho siyaasad waxbarasho iyo wixii la mid a iyadoo warqaddani ay ku xuseen guddigu afar qodob oo ay ku soo qaateen waxyaabaha gobolka gebiil ayuu caanka ku yahay kow shacbiweyne urursan oo leh tiro iyo cod cudud wax goyn karta dhallinyaro aqoon-yahan waxbartay tisqaad ah oo tiro badan saddex maalqabeen ganacsatada ugu badan dalka iyo sidoo kale afar in dheer garad siyaasiyiin culimo iyo dhaqan gobolka gebiiley waxaa uu ka kooban yahay lix degmo afar magaalo oo waaweyn kow gebiley togwa jaale arabsiyo iyo alay baday geed ballaadh iyo agabar iyadoo magaalada gabiiley oo ah derajada e ay magaalo madax u tahay gobolka gabiiley halka shanta kalena ay yihiin derajada dhii waxaa ka mid ah magaalo ganacsiyeedda wajaale dekedda kalalan draibort oo uu maro jidka isku xidha berbera ee berbera korindor kaasi oo isku xidhaya somalilan iyo dalka aynu jaarka nahay ee etoobiya isla markaasina magaalada wajaale ay ka mid tahay magaalo uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha somalilan iyagoo ay derajadeeda oo u qalantay e xilligani ay tahay d halka degmooyinka kale ee allay baday carabsiyo agabar ay iyaguna mudan yihiin in la siiyo derajada b guud ahaan dadka gobolku waxa ay ka siman yihiin inay ka liitaan hanka iyo himilooyinka ummadaha kale ay leeyihiin xagga siyaasadda doonista gobolka iyo degmooyinka aan soo sheegnay oo intuba ay ka jirto dhaliilo soo jireen ah oo ku taala waxgaradka hormoodka iyo shacabka gobolka gebiiley ku nool ugu dambayn waxa ay guddiga dabagalka aansixinta gobolnimada gebile oo ah guddi isxilqaantay ay wadaan geedisocoda howleed mudanna in la garab istaago iyadoo xilligani la joogo wakhtigeegii waxaana farriinta ugu dambaysa ee guddigu ay ku socodsiinayaan shacabka gobolka gebiile ay tahay guddigu markay aragtay fursado badan oo hore kuna lumay ballanqaadyo madhan waxa ay ka digayaan xisaabla'aan dambe oo ku timaada codbixinta shacabka reer gebiley kaasi oo lagu qiyaaso in ka badan boqol iyo laba kun oo codbixiye guddigu waxa ay ku tala jiraan meelaynta iyo ka faa'idaysiga codka dadweynaha ku dhaqan gobolka gabiley oo ku dhisan wax isweydaarsi si loo gaadho helitaanka gobol dhammaystiran sannadka labada kun afar iyo labaatanka insha allah iyadoo dhammaanada koowaadna ay tahay dhammaystirka gobolnimada gebiley waxaanay ku xidhan tahay weelaynta codka shacabka reer gebiley iskuna duuban taasi la'aanteedna waxa ay horseed u tahay fashil kale godna ku ridaysa himilooyinka doonista gobolnimada gebiley oo dhammaystiran si shacbiga reer gebile ay u helaan xuquuqaha dhaqaale ama waxbarasho caafimaad biyo nadiifa ee kaga maqan gobolnimada aan dhammayska tirnayn la'aantiina guddigu waxa ay ka dhigaysaa marin habaabin dambe iyo fashil ku timaadda meel mar iyo fashil ku timaadda meelmarinta hiigsiga iyo himilooyinka shacabka reer gebiley ee sannadka labada kun afar iyo labaatanka guddigu waxay qiraysaa in gobolnimada gebiley ay ku iman karto wax isdhaafsi dhab ah sidaa awgeed reer gebiley hantida aad haysataan waa codkiinna kaasi oo aad ku meel marin kartaan himilooyinkiinna iyo hiigsiga ansixinta gobolnimada gebiley insha allah sannadka labada kunafarlabaaanka intaasi waxaa ku eg qoraalka iyo farriinta guddiga ansixinta gobolnimada gebiley gobolka gebiley ayaa muddooyinkii ugu dambeysay aad looga hadalhayaa xilliga doorashada ansixintiisa وسكرية نو إبراهيم تلفزيون كسي بي إيه قبل كجبيلي. كانوا بريمير ولد. لعبوا ودر صاحب كذا. هو أدي كوبي كستا. كوب حبي ودر هنا لقى جسود رمال والبا. كم أكون كذا يكار كذا بريمير بانك. لسه دقمانته <applause> أو كم عارف يكون غرمري. نلاش هذا نقاله. بريمير ولد.